الرحيم ان اوا شر دغدغه غلاه امنيه دوله غولاد كجوبلان ان بعد لفر كو يشان حرمته مدحتويده دوله غولاد كجوبلان ان شركاس واجندوين دورا لوغا حدلي ان مهمتنا هي هي حالدها اوو دنبيه كسوداي غوبلكا غدحدوين كدحاي ان تيم انت اوو دنبيسي او غدوميه دغمده غرباري ايمان عدو كارشه een xurriyadana looga qaaday lagana aftoobay magaalada Garbaarey een runtii goluhu markay ka doodeen dhinacyo badan laga eegay een waxaan aad iyo aad wax looga xumaado ah in dawladda dhexe Soomaaliya hay'adeeda nabadgudda ay waayadan badhacdooyin saxiixa ka waday gobolka Gedo kuwaas oo sharciga iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed iyo wada noolaashaha inay Soomaaliya hesho qaran taabaqada lid ku ah intaba een kadib markay go'aansadeen inay burburiyaan hay'adaha maamul amni garsoor ee ka jira gobolka Gedo een ayaga oo isticmaalayo ciidamo qaran ah oo qaranka Soomaaliyeed abaabulay dhisay gobolka ka howlgalayay cadawga la dagaalamayay sharciga gacan siinayay u jahayay inay isla hay'adihii dawliga ahaa ku burburiyaan oo dalka ka dhisnaa waxa la yaab kale arrintaas muddo dheer bay jirtay in badan baan ka hadalnay caalamka ka hadlay golayaasha sharci dinta Soomaaliya ka hadlay dowlad goboleedka Jubaland baa ka hadashay baaqiya fara badan oo isxigxigay iyo talooyin baa ka soo baxay midna lama dhageysanin dhacdaas waa sii socotaa waxa ugu foosha xumeed waxay ahayd xarunta gobolka Gedo Garbaarey gudoomiyaheedii in maanta halkaa laga afduubay oo si xoog ah loo afduubay xorriyadana looga qaaday waxa la yaab kale waxa weyn isweydiinayn hay'adda nabadgudda ma qarankii Soomaaliyeed ay burburinaysaa waa maxay waajibaadkeeda haddaad qarankaagii burburiso hay'adahaadii maamul amni iyo garsoor aad burburiso haddaad sharcigii iyo xeerarkii Soomaaliya u degsanaa aad tuurto waxa xigaya waa maxay waxa xigaya inaad dowladnimada Soomaaliya meesha ka baxdo dagaal la sokeeyo dhacaan argagixisada ay dalka dib u qabsato annaga inta iyada isfahansaneyn aan islayno taladan guracan maxay salku ku haysaa ujeedada laga leeyahay waa maxay arrimahaas markay guluhu dayradda saareen waa waxa loo dulqaadan karin dowlad goboleedka Jubaland waxay ku go'aansatay inay mowqif adag qaadato saacadaha soo socda ama 48 saac soo socdana ay go'aan ka soo saartay la wadaagayso ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxgaradka oday dhaqameedka xildhibaanada labada gole ku jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo in alla iyo inta qaranimada Soomaaliya u naxayso go'aanay la wadaagaysa ayaa la go'aansaday in laga soo saaro arrintaas waxaan ku baaqaynaa oon soo joodinaynaa oon adkaynaynaa gudoomiyaha Garbaarey Imaan Cadow Kaarshin xurriyadiisa loo soo celiyo lagu soo celiyo deegaanka uu mas-uulka ugu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo adeegga bulshada uu halkaa ka hayay kuwa kale oo sida xaq darrada ah maani walba inta qoriga lagu qabtay Ilaahay isa salaama oo waxaa tiraahdaa hebel baan ku wareejiyey haddaad la yeelinna waa dhimanaysaa oo dhammaan degmooyinka dhan laga fuliyo buur ugu dambeysa oo degmooyinka gobolka mas-uuliyiintooda qaarna ay Muqdisho ku afduuban yihiin qaarna inta qori lagu qabta la leeyahay ninkan salaan oo waxaa tiraahda adaan kugu wareejiyey haddaanan dhihin nolosha meel kuma lihid war sidaa bini aadan lagulama dhaqmo war nan ciilan lagama adkaan in dadkan yaa la kala geynin ninkaad maanta qori ku qabato si nidaam darraah oo sharci darraah oo adoon xaq u lahayn intaad xoog u sheegato asaa kula dhaqanto haddii dalkiibu kula leeyahay maalintiisu ka beegsanayaa wuxuu yeeli lahaa buu yeelayaa
intaa waxaanu ka warwareegaynay dagaal dhaco, inaan isku burburno, inuu dhiig daato, cadowga naga faa'iidaysto. Waddo kastaan u marnay, wax kasta oo khilaafaad ah, siyaasadda, in laga wada hadlo. Cidda khaldan iyo cidda saxanba xeerka Soomaali ku heshiisay lagu dhaqo. Haddaad diiday oo intaad diyaarad qaadatay degmada maalintaad ku degto boqolaal in ku aasan yihiin la xoreeyey 10 sano ka hore, 15 sano ka hore, 11 sano ka hore, ammaan laga dhigay, maamul loo sameeyey, garsoor laga dhisay, amni laga dhigay, ummaddaas ay horumar iyo waxbarasho ku lahayd intaad ku degto, inaad maalin walba hay-adihii ka dhisnaa burburiso. Waa maxay waxa ka dambeeyay? Haddaas sharciga meel dhigto, waa maxay adigu awoodaha adeegsanayso oo Ilaahay ku siiyey haddii wax ummaddaas ay ku heshiisay oo lagu idmaday aad ku xadgudbayso? Su'aalo badan baa la isweydiinayaa. Aad iyo aad baan ugu xumahay waxa maanta ka dhacayo gobolkaas, waxa maanta ka dhacayo guud ahaan Soomaaliya, waxa maanta ka dhacayo inta xeerarkii dib la iska dhigay la iska waxay. Dowladda goboleedka Jubbaland wadatashi dheer kadib mowqif cad bay soo saari doontaa. Shacabka iyo waxgaradka iyo ciidamada gobolkayga ku nool war Ilaahay baa bini aadan idinka dhigay. Allah idan leh. Waxaad ku heshiiseen iyo waxaad intiina ku jirto waad garanaysaane difaacda. Waxay dantiina ku jirta difaacda wax garad baa tihiin. Nima wax garanayna kuma jiro. Ka hadla oo difaaca oo waxa maanta laidinkula dhaqmay waxay ku dambeyn doonaan iyo ciribta yeelan doonaan ka hortaga. Kadib waxaa jira masiibooyin dabiici ah, daadad baa jira, wabiyadii Jubba iyo Daawo labadaba waa fatahayaan. Maanta ugu dambeysay degmada Doolow, degmooyinka Baar Dheera iyo Luuq iyo Buur Dhuubay horibay ugu jirtay, cudur baa jira. Sideen isu kaashannaa? Fatahaadahaas sideen ummaddayada ugu badbaadinaa khasaarahayna u geysanayaa? Cudurka sideen iskaga ilaalinaa? Cadowgii nabadda iyo nolosha loo diido oo dhex fadhiyay sideen iskaga ilaalinaa? Arrintaas fatahaadaha iyo masiibada dabiiciga ah ayaa xasoo kacayo cudurrada jiro. Ilaahay annagoo la kaashanayno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo lagu nool yahay in laiska kaashado arrimahaasna si degdeg ah wax looga qabto baan alla ka baryaynaa. Annaga waxaa noo qorshaysnay maalinta beriteed inaan diyaarad u duulina garbaaray, deeq looga hortegayo cudurka koronaha waddo degmooyinka aan geyno. Waxbaa marka khaldan, waxa khaldanna cidda haddii sababteeda ilaahay buu ilaahay dusheeda ka dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum.